warar kala duwan ayaa ka soo baxayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsada hoobiyeyaal oo saaka aroortii hore lagu qaaday garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho kaas uu geystay khasaaro u badan dhaawac hoobiyeyaasha oo saddex ah ayaa lasoo wariyen qaarkood ay ku hobteen gudaha garoonka waxaana ku dhaawacmay u garaan ilaa io laba qof oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed sidaay noo xaqiijiyeen ila waraedyo xilkaas ah wararka ayaa intaasi ku daray in weerarkanuu saameyn ku yeeshay shaqada garoonka caalamiga ee adancadde maadaama goobta laga dareemay xaalad amni ha yeeshee haatan xaalada ayaa cadi ku soo laabatay waxaana socota shaqada guud ee garoonka diyaaradaha adancadde ilaa io hadda lama oga halka laga soo tuuray hoobiyaashan oo dhawaqooda laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka banaadir sidoo kale ma jiro wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha laamaha ammaanka soomaaliya ka bixiyeen weerarka ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho garoonka diyaaradaha aadan cadde oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ugu weyn ee dowladda waxau waayadan dambe soo jiidanayay indhaha caalamka iyadoo diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadka ka bilaabayna ay sii kordheen weerarada lagu qaado garoonka diyaaradaha iyo xarunta xerada xalane ayaa waxaay ka saameyn badan yihiin kuwa kale e joogtada ay al al-shabaab ay ka fuliyaan muqdisho dhexdeeda waxaana sidoo kale weeraradan oo kale lagu qaadaa dhismaha xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka inta badan hoobiyeyaasha ay al-shabaab muqdisho ku garaacdo waxaa khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka rayidka ah iyadoo la xasuusto weerarkii madaafiicda ahaa ee bishii abriil ee sannadkan ka dhacay degmada waa beri kaasoo lagu dilay macallin dugsi qur-aan iyo gabadhiisa halka uu dhaawac soo gaaray xaaskiisa ee laba carruur oo kale si kastaba falkan ayaa qayb ka noqonaya falalka maandariya haatan ka dhacaya muqdisho oo xilli dhankooda howlgalle ay wadaan ciidamada booliiska soomaaliya iyo kuwa xasilinta caasimadda ciidamadan ayaa hore howlgall ay uga sameeyeen duleedka muqdisho gaar ahaan deegaanka garas baaleey waxay ku soo qabteen qoriga hoobiyaha iyo rakatisna al-shabaab haddana weli waxaa sii soconaya weerarada hoobiyayaasha ee ka dhacaya gudaha caasimada ku dooro xirmada bilaha unlimitdka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba olar oo keliya hel nmtd daa internet iyo ku hadal aan kaa dhamaanayn muddo bil ahbbxgku dooro xirmada bilaa unimited adeega dhamys xawaaro sare iyo iimo jaban ku shuba oloo keliya oo el nmd da internet iyoku hadal aan kaa dhammaanayn mudd bi ah uga shubio dahab koor nambrka xidig hal ibir al afargees ku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan io toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanyn mudo bilah uga shuba dahab or nambarka xiig hal ibrhal afargees